رئيس الوزراء الصومالي هيا لكل ما يوفد كالسعودي صومالي لان وريينا محمد عبد القني الصلاد ايا سوتشي دنيا رئيس الوزراء حكومة فدرالك صوماليا مدن حسن علي قير يا حفيز كيسا كوكا بلا يوفد كي يميت صومالي لان ويميت تاكل انت ولا له دا اسامين فتهادا وبيدا شبه لايكا جيستين مقالوينكا بلد وين يا سيدوك القايبة كاميدا شبه لوينكا وفد كا وشلاي مقدشي ميدا يا وحا اي كانن العقدا لح بقولو كونو دولار او لو غرغار يا دتكا فتهادو اسامين تاس او لغاسو اروريي قار كاميدا شعب كي يا سيدوك العلماء ديغا ندى مامولكا صومالي لان حبناها جودكا يا وحا اي كام هاد عليان سيدوك wanaagsan ee loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho iyagoo sheegay in ay mar walba diyaar u yihiin garab istaaga dadka ay saameeyeen fatahaadaha wabiyada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Hassan Cali Qeyre ayaa waxa ugu dambeeyay uga mahadceliyay gurmadka ay soo gaarsiyeen walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ka soo gaartay fatahaadaha waxana uu sidoo kale ku aamanay doorka ay ka qaateen gudoomiyaha golaha shacabka ayaa la kulmay safiirka Ingiriiska oo qaabilsan Soomaaliya wariyeena Mahad Cabdiraxmaan Mutawakkil ayaa ka warramay gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dawladda ingiriiska u fadhiya soomaaliya ben finda waxay ka wada hadleen heerka uu marayo diyaar garowga doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo maadaama midoog yurub aad u taageero soomaaliya dawladda ingiriiskan xubin ka tahay midoog yurub gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa maalmihii dambe kulmo gaar-gaar la qaadanayo xubno ka socda beesha caalamka iyo qaar ka tirsan safiirada wadamada caalamka u fadhiya soomaaliya kuwaas oo kala hadlayay hannaanka la filayay inay dalka ka qabsoonto taas oo ah doorasho qof fiicod ah inay dalka ka dhacdo madaxweynaha Mareykanka ayaa saxiixay sharciga dhameystiran oo muddo sanad ah u ogolaanaya wajiga kubaad ee deen cafinta Soomaaliya waxayna warramaysaa wariyeena Nafisa Xuseen Cabdi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay sharci dhameystiran oo muddo sanad ah ogolaanaya wajiga koobaad ee deen cafinta Soomaaliya horaantii toddobaadkan golaha Kongareska ayaa meel mariyay sharci ogolaanaya in Soomaaliya laga cafiyo 1.1 bilyan oo ah deynta uu Mareykanka ku leeyahay Soomaaliya cafinta deynta Soomaaliya waxa ay la macno tahay dhismaha wadooyin cusub xoojinta haweenka iyo in loo dhaqaaqo tallaabooyin horey lagu qaadayo sidii loo soo afjari lahaa saboolnimada ba'an ayuu yiri madaxa fulinta Jubilee oo ah koox ka shaqeynaysay gargaarka deyn cafinta Soomaaliya hay'adda lacagta adduunka ayaa arbacadii ku dhawaaqday inay qabanayso cafinta qaybteeda deynta Soomaaliya oo gaaraysa 400 milyan Soomaaliya waxaa lagu leeyahay 4.6 bilyan oo deyn ah Mareykanka oo keliya ayaa ku leh 1.1 bilyan inta soo hartay deynta waxaa iska leh hay'adda lacagta adduunka bangiga adduunka Faransiiska iyo Talyaaniga faahfaahina ayaa ka soo baxaya khasaaraha weerarkii gaalkacyo sii kordhaya dhinaca kale taliyaha ciidamada lugta ayaa ka hadlay weerar la doonayay in lagu qaarajiyo xalay ka dhacay koonfurta gaalkacyo wariyeena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed soo faysanay ayaa dhameystiraya taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa faahfaahin ka bixiyay weerar qasaare geystay oo xalay lagu qaaday hotel ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo taliyaha Cabdixamiid ayaa waxa uu sheegay in gaari qarax ah lagu soo weeraray isaga iyo xubno kale xilli ay ka soo baxayeen hotelkaasi isla markaana ay jiraan qasaare dhaawacya oo soo gaaray ciidamo la socday iyo dhimashada dad goobta ka agdhowaa sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidamada lugta ayaa weerarkaasi ku eedeeyay xarakada Al-Shabaab waxaanu ku shireynay waanu sida suugeeyay jiro aanu ku shireynay waanu ka baxnay meeshaas waxa uu dhigay tel 5 star taliyaha ee Gaalkacyo qaybta ee galmada in yar markaan dhaqaaqnay waxaanu u soo booday gaari tarafa alxamdulillah rabbil alamin ilaahay waxba taas lagu gaartay gaariyaasi gaariga aan saarnay buu ku dhacay kadibna wuu qaxay anaga marka waxa ilaahay naga gaartay adigu lix wiil baa wax naga gaareen oo staaffka yegina hadda warreeyeen wax taas ma qaban haleer waxaad siiyaa dadka canaad siira weeye waxaana dadka ay ku argagixin jireen anagu ma nihin hadday 100 gaar soo kaxeeyaan iyo hadday kuwaan kula yimaadaanna annaga dad uu jexjexaya ama u naxaya ma nihin waxna hadeernamay gaarin waxa ay sheeganayaanna dad tuuga oo dhumaalaysanayo hadda dadkaa shacabka oo maatada ah qarax la soo aaday maahe annaga haddeer waxayna gaarsiiyeen iyo waxay noo dhibeen hal yiraahdo ma jirto laakiin dee dad shacab oo meesha mariyay waxaas wax gaareen oo shacabkaasoo meesha hawaa ku baabaay laakiin annagu ma nihin dad waxaasoo kale ama lagu argagixin karo ama
shaqada ay wataan ka hortaagaya. Inta la xaqiijiyay weerarkaasi 8 ruux oo ciidan iyo shacab isku jiray ayaa ku geeriyootay 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen kuwaas oo la dhigay goobaha caafimaadka ee magaalada Gaalkacyo. Xarakada Al-Shabaab ayaa dhanka kale sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasi. Al-Shabaabku waxa ay ku qoreen barahooda internetka in dagaalyahanka ka tirsan ay weerar ku qaadeen kolayo ciidan ah oo uu la socday sarkaal sare kuwaas oo ku sii jeeday gudaha magaalada Gaalkacyo. Al-Shabaab ayaa ugu dambeyn sheegay in weerarkaasi uu ka dhashay qasaare naf iyo maal bale. Gudoomiyaha gudiga difaaca golaha shacabka ayaa sheegay Soomaaliland inta ay maqan tahay inuu san dhameystirnayn dastuurka Soomaaliya. Wariyeena Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa ka warramay. Xuseen Carab Ciise oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha gudiga difaaca oo wareysi gaar ah siiyay Shabeelle ayaa cod dheer ku sheegay in aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya 2022 haddii maamulka Soomaaliland uu qayb ka ahayn. Waxa uu sidoo kale tilmaamay Mudane Xuseen in aan la dhameystiri karin dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya inta maamulka iskii ugu dhawaaqay goonisutaaga Jamhuuriyadda Soomaaliland ay tabashadiisu taagan tahay. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo deegaan doorashadiisu tahay Waqooyi Galbeed ayaa hoosta ka xariiqay in geedi socodka iyo higsiga arrimaha doorashada iyo dhammaystirka dastuurka si loo dadajiyo loona gaaro guul howlahaasi waa in laga runsheegaa wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland. Waa sida aan ka soo xiganeyno hadalladiisa. Beesha caalamka ayaa dhawaan shaacisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qabato doorasho qof iyo cod ah oo aan waqtigeeda dhaafin, iyadoona bayaankaasi lagu xusay in aysan jirin gabi ahaan wax muddo kororsi ah. Xubna ka tirsan golaha wasiirada ayaa hortagay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyeena Cabdullaahi Cusmaan Cadaani ayaa soo jeedinaya. Wasiirada caafimaadka iyo gargaarka Soomaaliya Marwo Fuusi Abikar Nuur iyo Xamsa Saciid Xamsa ayaa maanta hortagay baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan oo qayb ka ah kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka ayaa waxaa shir guddoominaya Cabdiwali Sheekh Ibraahim Muude, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi. Labada wasiir ayaa marka hore waxaa laga dhageysan doonaa warbixin ku aadan howlaha wasaaradaha caafimaadka iyo gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa wasiirada wax ka weydiin doono xaaladihii ugu dambeeyay ee fatahadaha dalka iyo dhinaca howlaha caafimaadka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii la soo dhaafay waday su-aalo weydiinta golaha wasiirada, waxaana hore u tagay wasiirada warfaafinta, amniga, gaashaandhigga hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ammaanka dhuusa Mareeb ayaa aada loo adkeeyey xilli ay doorashada galmudug soo dhowdahay lagana cabsi qabo weeraal shabaab ay soo maleegaan. Wariyeena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan ina soo gaarsiiyey. Ammaanka magaalada dhuusa Mareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa si weyn loo adkeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa galmudug ayaa lagu arkayaa goobaha muhiimka ee magaalada dhuusa Mareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug, waxaana baaritaano kala duwan ka sameeyeen
magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug oo isku diyaarinaysa doorashada madaxtinimada galmudug. ciidamada ammaanka ayaa tan iyo xalay lagu arkay iyagoo ruundooyin ka wada magaaladaasi, waxayna si weyn u adkeeyeen xarumaha dowladda iyo meelaha ay mas-uuliyiintu degan yihiin. heeganka buuxa ee la geliyay ciidamada ammaanka magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ayaa ku soo aadaya, iyadoo habeenkii xalay ahayd weerar qaraxa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug oo lala beegsaday taliyaha ciidanka dhulka iyo sidoo kaleeta taliyaha qeybta 20-aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. saraakiisha magaalada dhuusamareeb oo xiriir kala duwan la sameeyay ayaa sheegay inay yihiin foojignaan dheeriya oo laga muujinayo amniga, waxyaabaha ciidamada keenay wadooyinka la dhigo, isla markaasna ay baaritaanada dheeriga u sameynayaan. mas-uuliyiinta galmudug ayaa wacad ku maray inay ammaanka adkeyn doonaan iyagoo deegaanada galmudug ay ku soo wajahan yihiin doorashooyin, isla markaasna falal amni darro meelaha qaarkood ay ka jiraan. Cali Xasan Barqadle Caliga, Wararka Shabeelle, Galmudug. maamulka Puntland ayaa shaaciyay in la tayeynayo ciidamadeeda booliska. mar kale waxaynoo warramaysaa wariyeena Nafisa Xuseen Cabdi. madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Danley ayaa sheegay in la taliyayaashiisa dhinaca ammaanka ay ku howlan yihiin tayeynta ciidamada booliska maamulka Puntland si ay u gutaan waajibaadkooda loo idmaday. Siciid Cabdulaahi Danley ayaa hadalkan ka sheegay munaasabada ay maamulka Puntland ku xusaysay 76 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. wa taliyaal xafiiska ayaa ay ku hawlayeen sidii dib ugu aasaasi lahaayeen waxyaabaha ka dhiman oo horumarka u baahan. marka qaybaha ay ku dhisantahay sraydarka laga tago in la tayeeyo oo la dardargeliyo inay ku hawlayihiin, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa General Bashiir oo ahaa taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo runtii ah dadka farabutiriska ah ee aqoonta booliiska ee Soomaaliya maanta leh, iyo General Khaliif Ciise Mudan oo isagana ee xafiiska labadoodaas inay hadda si gaara ugu howlan yihiin sidii loo horumarin lahaa tayada ciidanka booliiska oo waxyaabaha ka dhiman agabka iyo tababarka iyo qorshaha ciidanka loo dhamaystiri lahaa. dabcan hadafka ugu horreeyey ee xukuumaddan ee bulshadeedu soo jeedisa waxaa ka mid ahaa inay dhammaan halkudhigyaduna ahaa tayeen iyo tiigsi, inay tayeyso dhammaan maamulkii muddada dheer soo socday oo ay si dabiiciya ay u tahay adduunka oo dhanna wax ka jira tahay markuu muddaba joogaba, oo weliba caqabadaha dalka Soomaaliya ay aada u badnaayeen haba hadduu galo in la tayeeyo oo kor loo qaado. dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa maanta diyaarad gargaar siday u diray degmada Caluula ee gobolka Bari, waxaana diyaaradaasi la socday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash. gobolka Bari ayaa dhowaan waxaa ka da-ay roobab dabaylo wata, waxayna go'doomiyeen deegaano badan kadib markii ay gooyeen wadooyin muhiim ah. halkaad warkaasi kala socotaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa kulan degdeg ah la yeeshay saraakiisha sarsare ee milatariga dalkiisa, isagoona kala hadlay xoojinta cududda ciidamada. wakaaladda wararka dowladda ayaa sheegtay warkan axadda maanta ah. arrintan ayaa la sheegayaa in ay keeni karto in mar kale ay miiska wada hadalka ku soo laabtaan Washington iyo Boeingka. Kuuriyada Waqooyi waxa u dhammaaday waqti kama dambeys ah oo uu Mareykanka u qabtay in ay wax ka bedesho siyaasadda ku dhisan cadowtinimada iyo carqaladeynta dadaalada lagu horumarinayo ballanqaadkii xakamaynta nukliyeerka. Kim Jong Un iyo Trump ayaa kulmay 3 jeer tan iyo 2018-kii, mana jirin wax la taaban karo oo ka soo baxay wadahadalkaasi. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku adkeysanaya in la qaado mar hore cunuqabateynta caalamiga ah ee saaran